iyadoo ay guud ahaan ba dalka ay ka urteen roobabkii guga ayna maashayeen guud ahaan ba Soomaaliland laguna jiro bishii barakeysan ee Ramadaan ayaa telefishinka caalamiga ah SBS TV waxa uu booqday goobaha gaarka ah ee dalxiiska caynaba gaar ahaan baliga dowladda galbeed ee Baliwaran halkaas oo ay maalmahan ku soo qulqulayeen dalxiisayaal aad u tiro badan isla markaasina ka kala yimi gobolada dalka markii aanu gaarnay baliga Waran waxaanu halkaas kula kulanay qaar ka mid ah darawallada gaadiidka xamuulka qaada isagana goosha Somaliland Puntland Soomaaliya iyo waliba sidoo kale Itoobiya iyagoona guda jira safarkooda maalinlaha sidoo kale waxaanu wax ka wadiinay in ay jiraan agabada dhanka amaanka markay marayaan wadada xillaa ay meelaha qaar ka jiraan colaado iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen waa dhowa saaxiib waa liibaan asmaan magacay way xaqiiqta saaxiib waxa ka imid gaalkacay berbera ka imid gaalkacay ku socda waa okay wadada waxa amniga ka jira barwaaqo ka jirta roob ka jira wadaku waa isku furan yahay wax dhiba ma naarag wadaku waa nabada ka jirta way waa barwaaqo wadaku illa gaalkacay illa berbera illa gaalkacay nabada ku marnaa nabadaas ku tagnaa waa ku soo laabanaa wadaku isku furan wax dhibana ma arag way xagaa saxan saaxan aa waxa saaxayna oo ka diilahayd away oog ba saaxayna oo subax ka tagtiin islaam soo saaxay hada salaa waa daal cali maxamed magacaygu waa adigu nabad qabnaa baabuuridaas aan lahayn socod baan lagu irsaaqad ka dhiganaa ku nool lahayn ee kullay dib kuma qabno dawladda iyo magaraysa deegaanka almarayno waa ku nabad qabnaa ilaahay waa nagu nabad yeelay roob iyo buwaaq magaraysa iyo nibo baan kula jirnaa furaha waxa sheegayna waa dambi ee adigu alxamdulillaah anigu waxa ku socdaa boosaas way waxaan ka imid bilbile ilaahay inta lagu joognaa hadda waxaan joognaa waa caynaba Soomaa ha ma sha Allah nimcad Rabbi baan ku jirnaa waa iska dabaalanaynay halka dabaalanay daacad loo tabay daacad loo way mahadsantahay ee waa u biirigelin magaraysay in maxaa ku jiraada wadada caafimaadkeeda iyo badqabkanaga iyo noloshanada laga wareysto alxamdulillaah rabbil caalamiin dawladnadana waa taageersan la ma sha Allah saaxiib aad u weyn magacaygu maxamed axmed abd marka maxamed axmed ha way xaq soo taa maxamed axmed saaxiib gal qacay way ee saaxiib sidoo kale waxaan sheegay darawal baan falqada socotaan may ma sha Allah loo tahay amanka ka waran wadada amanka saaxiib waxa ma jiraan wax dhibaato ah ma jiraan aad iyo aad way fiican tahay wadanka isku soo qaay mid cidna dhibaato sama aragno restaurant saaxiib wadanka waa ku qaybsan hadda gal qacay oo socona insha Allah tanaba tigi doona saaxiib wadanka waa ama saaxiib wax dad ana dalka qaran ma galkaayo waxaan ku wariyay galkaayo fogtay moogtay markaa yaani waxaan ku wariyay galkaayo iyo masaafada maanta caynaba isu jiraan wallahi saaxib mustafa aad ma tagaysaa markaa galkaayo waxa laga yaabaa ilaa saadaba birri ilaa saadaba meel aha marba waasta u tagto leedahay halka marsa ma laas walaas aanad baa bartay ilaa saacada ay ka jiraan dagaaladu iyo calaaduhu ay ka tagayeen halkaasii laamiga martan yasiin mise oo ka badhay meel kale ma ay wal saaxib laamiga meel la saacan dhawan marna gojacda ku dhugo laakiin wax dhibaato halka magacid ah martan oo gojacda aan ciid ba qabayna saaxib way een waxa ka soo gashaan wadada wadada waxaan ka soo gala saaxib kan badhana waa qof kula wax dhibaato ka ma aragno wadada ku iska ma saaxib bas umid wadan ku soo faayin markaas sida dalada saaxib hadii aad la Sufi Cabdiraxmaan Bushaale iyo bahda CBA TV way soo dhaweynaya goobtan joognaana waa hooyada baliga caanka ah ee Warane oo sidaad aragtaan ba calaaliyada hooyeye ay buuxdo aan soo dhawaadeen laan aan sida aan wada ogsoonahay dalka abaaro baan ba soo maray abaarihii ka bacdi Ramadaan iyo roob ba isugu xigay maasha Allah weeye waqtiyadana kalena dad waxa weeye had iyo goor magaalooyinka weyn ee saxmadooda waa laga soo cararaayo waxa lagu soo cararaa magaalooyinka erar oo waxa weeye hadii dalxiis tahay hadii waxa weeye qabow tahay hadii waxa weeye doogii biyaas dhex jiifood waxa weeye galinka dambe waxa weeye afarta ku soo gaadhiso tahay marka waxa weeye waanu waxa weeye ilaahayna waa ugu mahadcelinaynaa baad CBA TV iyo Sheikh Cabdi Maxamed Bushaalna waxa weeye waa iyagana waa bogaadinaynaa dalxiisayaal badan ayaa yimaada deegaanka oo meelo badan baa looga yimaada
وركا تلفزيون عالمي جاي سي بي اي فلي ورانا دولت كاينه با واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كلش بسيط واحد كلش بتحل مفرم 10 دولار بعد كلش بنكرتها شنبات كلش بنكرتها شنيه تومبات كلش بنكرتها لبات تومبات كلش بنكرتها